محله إن سوق جارسية إن نمان تسكور نمادنا شروينها اللحاد حرار الياش الصومالية وحشير كان تسالة ويهي حرمار كاي كتا اللابسطي قيب تصدحات إدول المدى أو أه عدالة دا إسلامار كان أه ميدك أغمهيم سن إدول المدى كتا أغنتهي أو أه حلبيق اللو عبرو دقنان شها إيا نظام كدول المدى marka la eego macnaha waxan baarsan yahay magaca xeer ilaaliye waxay noo soo baxay inuu yahay ki ilaalinaya xeerka xeer ilaaliye marka maqal waxa maskaxdeeda ku soo dhacda murti Soomaaliyeed tiraahda xeer laanti waa la xuluba si aan xeerkaasi loo gaarin ayaa umadu u sameysteen xeerar kala gidisan oo ilaalinaya badqabkooda iyo deganaanshahooda. Waxaa wax lagu faano ah oo inaan isugu hambalyeyno mudan heerka maanta ay marayso dowladnimada Soomaaliyeed oo aad uga duwan wixii laga hadlayay intii aanay xukuumadda xukunka dalka la wareegin xukuumadda danqaran. Sanad ka hor waxyaabihii aynu ka hadli jirnay waxaa waan wada ogsoonahay waxayna ahaan jireen hotel heaven ayaa la galay gaari qaraxa ayaa galay meel la yaqaan maanta waxaa dawladda abnigu tahay nin ayaa naag gubay naag ayaa nin dishay iyo wixii la mid ah taasi waxay markhaati ka tahay horumarka ballaaran ee laga gaaray dhinaca amniga waxa kale oo ahmiyadiisa leh wax badan tusaale u ah mowduuca aynu maanta ka hadlayno oo ah ka hortagga dambiyada abaabulan oo macnaheedu yahay inaynu la mid noqonay ama aynu soo gaadhnay heer la mid ah midka dowladaha caalamku la dagaalamayaan haddaba si aynu guul uga gaadhno arrintan waxaynu u baahan nahay inaynu xoojino wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda iyo inaynu helno kalsoonida iyo wadnaha shacabkeena shacabka Soomaaliyeed si ay u aaminaan inay cadaalad iyo sinaan ka helayaan hay-adahooda u xilsaaran xaq soo u samaynta shacabka aan mas-uulka ka nahay mudanayaal iyo marwooyin waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa in hay-adaha u xilsaaran amniga ay idinla shaqayn doonaan si hagar la'aan ah si aynu u gudano waajibka naga saaran cadaaladu samaynta shacabkeena waxayna taasi inoo horseedi doontaa in qof kasta oo Soomaaliyeed xil iska saari doono ka hortagga dambiyada nooc kasta ay ahaadaanba waana yoolka ay hiigsanayso dowladnimada Soomaaliyeed cadaaladu waa furaha sinaanta nabadda horumarka iyo barwaaqada ummadda hesho haddaba si aynu u gaarno waa inaynu ka shaqeyno wax kasta oo keeni kara aaminka shacabkeena iyo sidii aan u xaqiijin lahayn in shacabku leeyahay hay-adaha ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda waxaana mas-uuliyadaasi saaran tahay idinka xeer ilaaliyaasha ah halku dhiga aanu islaamaanta ku haboon yahay waxa weeyaan ilaahow ee xanooga tagin aqoon darana ha nagu cadaabin waxaan rabaa maadaama intaasoo qof oo Soomaaliyeed meeshii isugu yimaadeen inaan mowduuc yaro ka baxsan kan maanta laga hadlayaa laba iri ka yiraahdo taasi oo ah arrimaha ka socda Soomaaliland waxaa shalay toole ilaa shalay miidiyaha ku jiray inay Soomaaliland ku guuleysatay inay la soo wareegto hawadeeda waxba kama jiraan waxaase nasiib darro ah maamulayaasha muuse bixi u horeeyo inay 33 sano ka badan dadkooda been u sheegayaan oo aanay xaqiiqda jirta u sheegin hawada Soomaaliya waa mid dowladda Soomaaliyeed baa xukunta waxana laga xukumaa xamar iyo muqdisho adduunkuna taas uu ictiraafsan yahay dowlad diyaarad kasta oo hawada maraysaana waxaa fasaxa siiya waa aviation-ka ku yaala magaalada madaxda Muqdisho
سياسي دكتور الشعب كيغا عن مكومة تلد ولد الدحة وحن لها هاي حدق يسننا بنت عيدين شيئيان اعتراف كأي لين دول بانكو يبسننا صدحي سنترا اعتراف الهلي لها اعتراف كسينا ومسورة قلها وهي خاتمنا ومغانتها أولنا ويسيق القلال سينا دي لعب حدا لغايا مركا شعب كنا لسومالي لان وحن كبورين لها أما أدرى يا باغة إنا إلى الشدان نبدو ده موسى يما ملكي سنة نبدي أكسو عانا مالين بدد بدن أنا كدومين وحكالون هالكا نوغاها باليين يا اللي بانا ده قبل كأوضا لي سلل ومتلا قورتي ده يبارما كسومالي لان oo si aad oo bareera iyagu hargeysa jooga aan gaban ee diiday oo gutay waajibaadkoodii ahaa wixii dadkooda dheef u keenayna inay u keenaan wixii dib u keenayna inay ka ciliyaan oo ay u arkeen heshiiska Itoobiya dhulka Soomaaliya lagu siinayo inuu dadka ay matalaan wakiilada ay ka yihiin u sii toosa u saabanay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ya mahalle in soo gaarsiiyo in maanta isugu nimaadno shir weynaha lixaad ee xeerareeyayaasha Soomaaliyeed waxa shirkani tusaale u yahay horumarka ay ku talaabsatay qaybta saddexaad ee dowladnimada oo ah cadaaladda isla markaana ah midka ugu muhiimsan ee dowladnimadu ku taagan tahay oo ah halbeega lagu cabiro deganaanshaha iyo nidaamka dowladnimada marka la eego macnaha waxaan baarsan yahay magaca xeer ilaaliye waxay noo soo baxay inuu yahay kii ilaalinaya xeerka xeer ilaaliye marka maqal waxa maskaxdeeda ku soo dhacda murti Soomaaliyeed oo tiraahda xeer laantii waa la xuluba si aan xeerkaasi loo gaarin ayaa ummadu u sameysteen xeerar kala gidisan oo ilaalinaya badqabkooda iyo deganaanshahooda waxaa waxa lagu faana ah oo inaan isugu hambalyeyno mudan heerka maanta ay marayso dowladnimada Soomaaliyeed oo aad uga duwan wixii laga hadlayay intii aanay xukuumadda xukunka dalka la wareegin xukuumadda danqaran sanad ka hor waxyaabihii aynu ka hadli jirnay waxaa waan wada ogsoonahay waxayna ahaan jireen hotel heaven ayaa la galay gaari qaraxa ayaa galay meel la yaqaan maanta waxaa dawladda abnugu tahay nin ayaa naag gubay naag ayaa nin dishay iyo wixii la mid ah taasi waxay markhaati ka tahay horumarka ballaaran ee laga gaaray dhinaca amniga waxa kale oo ahmiyadiisa leh wax badan tusaale u ah mowduuca aynu maanta ka hadlayno oo ah ka hortagga dambiyada abaabulan oo macnaheedu yahay inaynu la mid noqonay ama aynu soo gaadhnay heer la mid ah midka dowladaha caalamku la dagaalamayaan haddaba si aynu guul uga gaadhno arrintan waxaynu u baahan nahay inaynu xoojino wada shaqaynta ka dhexaysa hay'adaha amniga iyo kuwa cadaaladda iyo inaynu helno kalsoonida iyo wadnaha shacabkeena shacabka Soomaaliyeed si ay u aaminaan inay cadaalad iyo sinaan ka helayaan hay'adahooda u xilsaaran xaq soo u samaynta shacabka aan mas'uulka ka nahay mudan ayaa la yimid weyn waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa in hay'adaha u xilsaaran amniga ay idinla shaqeyn doonaan si hagar la'aan si aynu u gudano waajibka naga saaran cadaaladu samaynta shacabkeena waxayna taasi inoo horseedi doontaa in qof kasta oo Soomaaliyeed xil iska saari doono ka hortagga dambiyada nooc kasta ay ahaadaanba waana yoolka ay hiigsanayso dowladnimada Soomaaliyeed cadaaladu waa furaha sinaanta nabadda horumarka iyo barwaaqada ummadda hesho haddaba si aynu u gaarno waa inaynu ka shaqeyno wax kasta oo keeni kara aaminka shacabkeena iyo sidii aan u xaqiijin lahayn in shacabku leeyahay hay'adaha ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda
waxaana mas'uuliyiinta mas'uuliyadaasi saaran tahay idinka xeer ilaaliyaasha ah. Halku dhig aanu islaamaanta ku haboon yahay waxa weeyaan ilaahow ee xanooga tagin aqoon darana ha nagu cadaabin. Waxaan rabaa maadaama intaas oo qof oo Soomaaliyeed meeshii isugu yimaadeen inaan mawduuc yaro ka baxsan kan maanta laga hadlayaa aan laba iri ka yidhaahdo, taasi oo ah arrimaha ka socda Soomaaliland. Waxaa shalay toole ilaa shalay miidii ha ku jiray inay Soomaaliland ku guuleysatay inay la soo wareegto hawadeeda. Waxba kama jiraan. Waxaase nasiib darro ah maamulayaasha Muuse Biixi u horeeyo inay 33 sano ka badan dadkooda been u sheegayaan oo aanay xaqiiqda jirta u sheegin. Hawada Soomaaliya waa mid dowladda Soomaaliyeed baa xukunta, waxaana laga xukumaa xamar iyo Muqdisho. Adduunkuna taas uu ictiraafsan yahay. Dowlad diyaarad kasta oo hawada maraysaana waxaa fasaxa siiya waafiyeeshanka ku yaala magaalo madaxda Muqdisho. Siyaasi darteed shacabkayga aan ku matalo dowladda dhexe, waxaan leeyahay ha dhegaysanina beenta ay idiin sheegayaan. Ictiraafka ay leeyihiin dhul baan ku iibsanaynaana 33 ictiraaf la heli lahaa. Ictiraafku sidina uma suuragal aha, waayo khaatumana way maqan tahay, awdalna way sii galgalanaysaa ina dhinac ubaxda laga yaabo. Marka shacabka ku nool Soomaaliland waxaan ku boorin lahaa ama u dirayaa baaq ah inay ilaashadaan nabadooda, Muuse iyo maamulkiisuna nabadii ay ku soo caana maalin muddada badan aanay ka dumin. Waxaa kaloon halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanada gobolka Awdal iyo Salal ugu matala guursiga iyo baarlamaanka Soomaaliland oo si cad oo bareer ah iyagoo Hargeysa jooga aan gaban ee diiday oo gutay waajibaadkoodii ahaa wixii dadkooda dheef u keenayana inay u keenaan, wixii dhib u keenayana inay ka celiyaan, oo ay u arkeen heshiiska Itoobiya dhulka Soomaalida lagu siinayo inuu dadka ay matalaan wakiilada ay ka yihiin u si toosa u taabanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.